Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti waanu wanaagsan dhamaan ashabta qiimaha iyo qayaha leh. Ela socota solarportal.com iyo solarlife waan ka wadar daranaya hoga dhanka farsamada. Yaan waxaanu doonaynaa inaan waxyaalo kala duwan oo technology cusub aan ma aragtay aan isku xirno. Marka waxaan invitation usameeyay Sheekh Abdul Qadir Kishka oo wadanka Canada gobolka Ontario maaragtay wadanka Ontario ku sugan marka ugu horeyn assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh dad badan ayaa Facebook si toos ah ama live la socda waxaan idin ka codsanaynaa inkoo mahadsan inaad si qaybisaan ama share gareysaan isla markaana YouTube aad u fasaxantihiin inaad gelisaan idinkoo aadan ka bedelin title-ka iyo siduu yahay marka farsamada xogaha waan hagaajinay laakiin hadii qaladaad farsamo ay dhacdo waan ka cudur daaranayna waa technology xitaa la socotaan marka Sheekh Cabdi Qadir Kishki fursad ayaan siinaynaa ma aragtay qof walbana ra'yigiisa tabcan waa u madax banaan yahay si xushmad iyo wanaag leh oo ma aragtay dadka ay ku wada hadlaan Kishki, waxaad tahay qurba joog goormaad bilowday fidinta diinta Islaamka? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى إلها يا ماد اسكلمات انا قدر ارتعني ولا لكن عبد الناصر زوال انا مرة الله يفكو هذا كل انه مرة كورا كان دام اسكو عرقنا سؤال شهر يدو كوبن فيدنت الدينة وحام بلاوي او شيخ نيمو يقول مقعاوي الشيخ ايجا إلها ونحرس الشيخ عبد الحميد كيشك 1992 كون سقال بغل لبي سقاشنكي إمام وحان كها مسجد كويا لجرمن kadib 49 ayaan Canada imid 49 markaan imidna hore ayaan duruusti ka bilaabay Toronto masjid lagu macaamajid Taariq ayaan salaasad wax kadib 10 ka akhrin jiray galbihiina duruus aan dadu akhrin jiray kadibna waxaan soo gooray Kitchener si ayaan tafsiir ku bilaabay iyo duruus inaan ka akhriyo waa maasantahay inta badan anigu sheekooyin dheer ma galo qaabka aan warbaahinta u soo tabiyo ama dadka aan u wareysto ayaamahan dambe waxa baraha social media lagu arkaa dagaal qabow oo adiga iyo culimo kale ay isugu jawaabayaan siday arintan ku bilaabatay maxaa keenay in goobahan la isku xaqxaqto culimada kale ee aniga horta babadna iyaga hal caalim ayaa ugu daran oo igu xukumay inaan gaal ahay aniga laftirkayga aqoon isku ma lahayn mana aqoonin kadib sabay ugu ahayd arintaas inaan ka maqlo isagana kulli waxa laga yabaa akhbaar qaar ama waxyaabo qaar aan yani isku waafaqsaneyn ilaan qolooyin jamaacad waxay kaliya inkastoo aan urur aanba ka tirsaneyn laakiin afkaar qaar waxaa jira aan ku qanacsaneyn oo opposite aan ku ahay marka iyaga waxay iga dareemeen fikradooda inaan xambaarsaneyn marka ninkaasa wuxuu yiri aniga ma aragtay aqaana ninkan oo kale allah oo aclam say ka noqotay waxaan u kadis ugu noqotay shibili oo clip kasoo duubay kambaala ugu gaalaysii aniga marka shakhsiyan kuma degdegin isagaan ku tijaabiyay inaan la xiriiro telefoonkiisan raadsaday whatsappkiisan helay salaanan u diray waxaan yiri Cabdi Qadir Kishko Canada jooga rabo inuu kula hadlo weeyaan wa calaykum salaam wa rahmatullaahi yiri soo dhawow waan wacay iga qaban waayay kadib message uu soo diray aniga caadeed waxa weeyaan kaliya qoraal marka si ixtiraam lahan u weydiiyay waqtiga ilaah ku barakee waa u duceeyay marka maxaa igu gaalaysay si aan ku yiri hadalka ugu horeeyay isoo qor waxay ahayd waxa kamid ah waxyaabaha aan kugu gaalaysii xuduudii shariicada islaamka ahayd ee nas daliil ku yimid ee culimadu isku waafaqeen ayaa diiday taa haddii ka soo laabato wax dagaal naga dhaxay ma jirto taa laakiin haddii ku taagnaato waxa waajib nagu ah inaan kugu fogeyno daliil iyo buuxjo waxaan hayno okay hadana marka aan ka dhaxgalay dad badan waana daawanayaan waxa tiri fikrad iyo ra'yi ayaa hadalka ka dhawaajisay marka diinta islaamka ra'yi iyo fikrad ma soo dhexgeli kartaa culimadiina haday noqoto sababtoo ah diinta waa tii la soo qoray ilaahay soo dejiyay sida bible ka kala maan waxba lagama bedelin marka fikrad iyo ra'yi dad way ku kala duwanaan karaan laakiin maxaa isu keena culimadu inay fikrad iyo ay ku kala duwanaato ra'yigooda maxaa keena اختلاف كرت سيسا من حريص إلى حق سكيم سي علماء ذي رهدان الاختلاف الأئمة رحمة حتى إمام الدمشقي كتابه كخر وبحي رحمة الأمة في اختلاف الأئمة
يعني أمضي إلى وعون حرس علماء ذي نسخة وحيس كو خلاف الكران فهم كي عقلي عقلي كان سيء فهمه يا عقلي كيش كان سيء أيوه فهمه يا أما عقلي سيء فهمه يعني كو خان عايا أذن عقلي خف كله فكره فهمه يا كو خان عيسى مركه تاس دي اللي سكو احترامه وفعلان لهذا لكن مركه أي نقطة تيد أم بال صح اللي هو محفوظ كخف أركي وكله عدي تيد قادنا إنه وبدعة وملحد ومشرك ومرتد وقال تاسا وحي كيني ساهده وما تيد أركي إنه تيد محاك وده شعب غادي تيد محاك وده كان أنا نيقا أمكو خان وخمي عصانا هاي جيسا مثلا وحقف شخصي سجل وقول وليها وليها تيد هدي يعني تيد شخصي مالا أنا قرأنا أنا قرأنا حيسا قف كسر وارو مثل الدين الإسلام تيد ونفس بيك تلعب يعني. ما يتيد ما ديكرت لك وحي ناو حان أقول جي ذا فكرة ده أنا نيقا أمكو خان عصانا هاي أما هبك أمكو خان عصانا هاي قار أهان هذا فيري سيد كلير واضح دانو هذا الجروب كان هذا لقوم قعاو مثلا سلفيين قارو حكم مقع وهابيين أنا مرة كم بحين مقع صوت مجع على إيه يعني لقوا مقع وهابية وكسر جل شيخ كسر كيمت شيخ محمد بن عبد الوهاب في قرديسة تاس مرك إيه وحي ليه تان أم باصحة في تان خلاف سن ومبتدع التانا وغيرني بلنشك إريغان تانا حقا وآده يوغا دقيا سوابتو آه أنيقو وحال اللي يقول لليو اللي يقول دين دي إسلام كتاب كحاديثة رسولك عليه الصلاة والسلام لكن تانا هدي آن مغلو وحي نقونا إيسا داد كده جري قبل هبل أنا إسكالة وحي هذا هبل أنا إسكالة بو هبل لكن بوغان شرفت لأي براكيسان سوماهان 1.5 بليون مسلم كده حي تسالي يا كسينا ولا عبد الناصر حديث وحاجر مثلا كلها هاي يعني النبي كان يوحون امر قرك ان لدا كا اني جاي انكو خنعي هذا كان واحد اركت حديث النبي كان يري خلاف يهود المشركين او قرك الداية شاربا حير مركو حتى النبي علدي ايو الشيء ان لخلافه حدنا واجي لما جوجو ايه حتى ويسك الديستان قرك او ما هو علامة لقو اوغادو يهود المشركين سادرات مركا اني جوان حيري أديك تعال هذا كوجو احترامه سأفهم تحديثك أنا جالس سان أفهم إسكو إيجو احترام تدوح في عني أهان ليد لكن مركان كو إرادة ماي أنا جالس سان أفهم إيجو وين هاي ولا ده دالن دينين بدعة كجرتها مشرك آيات هاي قال آياتها وإنه كدلا سامر كل مشخين تاسو كلو وحيوا كينا أوكي سوماليا سان الله سبحانه ربع قرني وحي كجرتها حلي آد وأذك سو ما هبونين علم إن وقت جودا قالك أه أي جليان فافين الدين تا إسلام كا يو سيدي وناج يو بادل كا لوكال الشيغي لها تدكا ديبات هذا ودن كا كوضا إسلام كان قلن يرادا لو باري لها دين تيرن وناكسن سو ما هكاك سنين سو ما فعنين آدي آد ومدان جعلان لها علماء تاس إني سميان صوت أخف والبو أديك أديك أكو جرتين علماء الكلمات هو أديك أكو جرتين وكما سنتهي خف والبو دفيسو كجرا يعني أنا هذا مثلا نورد أمريكا دول كان ويسترن كان كنا لنا بفيس الدقال وحن ولا جرنا ضد اتويزم ضد اسلام كلا الدقال ضد اسلام كسمع ديسو كو عياره قروح دي اسلام كمر كان كودا دالني انا ضد كي ام وجنو هدي من دي عالم كلا قدال كاغا دا وعكو يرادني كان سا يعني وخل دنيا هو قال يعني لدقي سنة يعني لو دوان مركب محاد سمينة سادقة وحاكو خصمتها يعني اسدفاع دي مركب أردت يا هكلا سار عبد الناصر قفنا وعلى صوير ري كي وح صوير ري دول ميجي اسكالي كانوا هو اسدفاعي أنا قوا لا يصوير ري مو ويررن أنا اسدفاعي ذا انقلي مركز سولو ما انت بيهي كارو عبد القادر سولو ما بيهي كارو هدي لغو أركو إن دين تحوغا دان كالي aad ka soo gelaysid culimada kale ee caalimiinta ah oo sheekh shibli uu ka mid yahay u arkaan in qaladaad aad samaysay in lagu soo weeraro iyaga soo xaq uma leh weerar waxaan ka hadlaynaa oo maarata la wada hadal ma aaminsan in weeran qof maarata in wax lagu sameeyo soo xaq uma leh inay ku soo weeraraan markaa labadeen hadda waa isnaqaana waa ama xataa aqoon badan ima lihid waxaad ugu aragtay waxaynaan ku khaldanaa xikmad maxay tahay inaad ila soo xiriirtid oo u tiraad walaalow khaladaadkaas aad ku jirtaaye arrintaas waxa iska sax aan isfaham siino wada hadal kadib haddii aad ogaatid inaad qancin weyday inaad markaa dadka ugu digto soo ma ahayn laakiin khafaama ku aqoon aan wada hadlin just inuu clip ka doon nin la yiraahdo Cabdiqaadir Kishk oo Kanada ku nool waa murtad waa mulxid yaan la rajaynin muslim ma aha ciidanka ibliisu ka mid yahay ma ba istaqaanin mana hadlin weligiin okay Cabdiqaadir maxaa keenay in boqolaal culimo ah keliga laga takooro oo lagu yiraahdo waxaad noqotay waxa afka soomaaliga lagu yiraahdo mandhicir fara ka bat inaad noqotay maxaa keenay waxa keenay habka aan aniga wax u akhrinayo oo hab nooca ma casriyeysan ah
hanoqod san anigu u labisanayo mise waxu akhrinayo oo ka duwan iyagii toodi oo na maaragtay waxyaabo badan aan ku khilaafsanahay iyaga markay arkeen oo dad badanna arkeen inay jeclaanayaan oo igu ta'asureen tii ayaa waxay keentay inay dhibto yiraahdaan dadka ugu dirnaa ninkan marka waa inaan gaalaysiina anigu weligood 94 waagaan imid way oran jireen ninkan waa suufi waa mubtadic waa oo lacadeen baan ku jawaabi jirin maba u jawaabi jirin laakiin gaal waaye marka ma laga yaaba culimmadu inay ka hinaasayaan ama ay ka masteerayaan qof isu yaqaan taas shaki kuma jirto okay cadnaan ibraahim waxaan filay inaad si fiican u taqaanid waa shaksi falastiin kasoo jeeda khaasa kasoo jeeda oo diinta islaamkana bartay arrimahan kale ee ma aragtay waxbarashadana bartay wuxuu imaam ka ahaa masjidka ku yaala caasimada Austria Vienna ee la yiraahdo masjid Shura shiigaas ma shiigaaga saaxiibkayga weyaan aadan u xiriirna sheekh aan jeclahay weyaan sax waxyaabo qaar ma isku khilaafsana waxyaabo badan waa isku khilaafsanashiigaaga ma yahay su-aashaydiga jawaab shiigaaga ma yahay sheekhayga waya ah shiigaagu waa yahay bas waxaan rabay halaas kaliya inaan ogaado kabacdi saaxiibna waa noqon kartaan tabcan waxaan maqalnaa in hab abuurka bani aadamka evolutionka la yiraahdo darwin qofkan aqoon wuxuu ahaa nin ingiriis ah oo 1890 ku dhashay waddankan ingiriiska oo aaminsan evolutionkaas oo ah bani aadamka in uu kasoo jeedo daanyeerka adigu cabdiqaadir ahaan sheekhaagi wuxuu ka qoray kitaab aad u weyn muxaadare videos aad u fara badan oo aan daawaday oo arrintaas uu isu keenay ayuu ka hadlay adigu ma aaminsan tahay waxa sheekhaaga saaxiibkaagu aaminsan yahay oo ah inaan daanyeer aan kasoo jeedno aniga akhi maba aanan dhegaysanin yani waxa waa maqlay sidan saddex cajalad inoo ka duubay bini aadamka inuu daanyeer ilaa taas wuxuu ka hadlay siuu arkay darwin ee aragtida darwin kadibna wuxuu yiri waxaan duubi doonaa kilibyo kale oon ugu soo horjeedo darwin oon ku radinayo waxyaabahan oo dhan laakiin waxaa soo hormaray kii ku taageersanaa haa laakiin marna fiir mid aan kuu sheegay cabdinaasir darwinna ma oran wala cadnaan ibraahim ma oran wala cabdiqaadir kishkiyaanan oran bini aadamka asalkiisa wuxuu ka yimid daanyeer kitaabku waa akhristay adigana waxaan rajaynaya inaad akhrisatay isaga darwin aragtiisa waxay ahayd bini aadamka iyo shambanziga waa ilmo adeero oo kale oo meesha xalqada ka maqan meesha asalkooda ay ka yimaadeen aabahooda yuu ah ma aqaanoo yari laakiin ma oran waxay ahayn asalkooda daanyeer bini aadamka daanyeeroo ka yimid ma uusan oranay kulaawo buuggiis waa fahmaysaa yacni wuxuu yiri waa isku dhow yihiin oo waa dad ilmo adeero ah laakiin aabahooda iga maqan yuu ahaa ma garanayo yari uway midda kale darwin wuxiis aragtay isaga xataa kuma kalsoono wuxuu yiri caqligaa mar walba sii hormaraya maxay u kalifaa inaan ku kalsoonaado berita waxaan hadda sax u arkay khaladaan u arki karaa aragtiyay ka ahayd aniga shaksiyan nin qur-aan yaqaano muslim ase ku aamina bini aadamka daanyeera laga sameeyay isagoo ilaahay qur-aanka noogu sheegay adiga ma aaminsanid soo ma ahan inmaya macaad allah laakiin dacaayad oo dadkii cadowgayga iga sameynayeen waay cabdinaasir waxyaaba badan waa akhristay waa aragtay markuu leeyahay françois voltaire ninkii ruwaa'iga ahaa yacni wuxuu yiri qofka ugu aftahansan ee ugu indheer garadsan hadal u qoray iikan waan jarjari karaa waxaan kaaga soo saari karaa hadal uu ku mutaysto in dil lagu xukumo sheekh taas waa fahmaya aniga marka kelibyadeeda la jarjaraya arin yar ayaa jirta oo xoogaa dadka jahwareer ku riday culimmada oo sayniska waa culimmada sayniska sooma habooneen culimmada sayniska waxooda in loo daayo darwinism waxay aaminsan yihiin waxay ka aaminsan yihiin adduunka laakiin annaga dad muslimiin ahay culimmadeena diinta islaamka sukmo wanaagsan fidinta diinta islaamka in wixii qur-aanka kariimka aan ku aragnay axaadiisina lagu soo sheegay inaan raacno oo waxyaabahan kale oo wax faa'idana aan ka helin aan iska ilowno si dhallinyarada iyo dadka maankooda aansaan usii weyneyn aan loogu ridin jahwareer sumo wanaagsanayn fiir cabdinaasir la waxaan ku sheegaya mid oo ah qof walba saan hore kugu sheegay dhufeys oo ku jira hadday iyaga dhufeys ugu jiraan dhulalka soomaali iyo meelaha muslimiinta ku wada nool oo habkaas wax ugu sharxi karaan waa hab fiican aniga dhufeys waxaan ku jiraa dhul gaaleed oo dadkii diinta islaamka loogu saarayo habka knowledgeka aqoontii haddaanan aqoontii la tartamin aan ka dhigin aqoontii meelaha islaamka ka waafaqaysan aan ku muujiyo aan dadka u muujinin dadka waxaa ku abuurmaya shaki diintaanba inay qaldan tahay waa og tahay yacni big bang theory waxaa lagu tilmaamaa ilaa 14 bilyan
آدم أورستيس إلى هذا وحلوة الماما طبعاً كن صانع أكل أنا ودحيس مركب محاي لحكون مسنتي لا طبعاً كن لماذا صانع اسمعك الحاي مسنتي مركب إلى هذا وحد أكتر إلا فقار إن له على صوت بين آدم كل أسرة ما بيج يسان بانج ثيوري أقول محاك يا دمي مسنتي بيج بانج ثيوري محاك يا ودع مسنتي يعني تاسو عنك مدي دني بيج بامتي صوتها مرنا قرآن كما أرانن الدون كان وحال أبوري مركي آدم لا أبوري ولا سكولم ما بلاوي هذيك دون كان هو يجري السبسيشن واحد رباطات كانت دعوانا لحظة غلبة ما سنتهين كسر دواء مركلة شي عبد القادر كيشكي وكسر جان مجالات اونتاريو هذا يوم 16 عبد القادر ايا مارتينو وحيا لبدا نيان ويدينينا مركز دنبر واحد جرا السؤال اي كسو ويديين سؤال اذو فربدا نيان السؤال ويديين اي كسو ويديين مركز واحد رحنا ان فرصة هذا ان كسينو بيج بانج ثيوري قف كان اقوان واحد تهي الدونك waxa la aaminsanaa in wax meel ay ka soo boodeen oo hool weyn u sameeyso oo qarxay marka adiga shakhsiyan ma aaminsan tahay bing bang theory ma aaminsan tahay Sheikh Cabdiqaadir waxaanu aaminsanahay inuu ilaahay sameeyay isagina san sameeyna hadii qaraxa soo dhacayna ilaah awuray ayaa qaraxa sameeyay oo dunkan awuray ilaahay quraanka ku sheegay awalam yara alladina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma yaani miyaysan arkay dadka gaal ahaan wax isku dhagan ايوه دي ولا كمقلة ها دو جوفت فهمتي عمالينا اوكي لكن دت طبقا واحد دعضة ان هذا اللضة هذا مركز سودح جلسيت او تراهديد بينج بانج ثيريغان لقا هاللايو مركز سودح جلسيت داروينيزم مركز وحيالك على سمسي ان اجندة اما ميلك على اسعوتيت او دت كردالن يرد امرن هبابينيش اريد اسمعك الجواب ليه taas waxaan u maleynayaa arin aad iyo aad u khaldan inay tahay oo si khalad loo fahmay sawtaa dhalinyarada qaar badan cajaladeedu waa ku sheegay nin hooyadii abis halkaas wiil kaliya ka dhalan jaamacad markuu galay aragtidan daarun wax u ka bartay diinta islaamka ka baxay oo anigana ilaahay subxaanahu wa ta'aala igu kaalmeeyay sabab u noqday islaamka inaan ku soo celiyo haddaan aqoon ula lahayn wuxuu isaga ku hadlayana ima qaad yani wax ma qaadan lahayn midda kale ilaah quraankiisa wuxuu nagu baray qafkan xataa haduu gaal yahay لكن وح وناك هدو شاق إن لغو أيضا إن لغو تاغير إلهي وحوك شاكينا بالقيس أو قال أهي خرح دعا بوذي جستي ولما مسلمين وحي ترى إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة يعني بخرادة هدي قلان تولو ويهاليان ضدكي ملحظة أها أيدو ليستان إلهي محوك جوابي وكذلك يفعلون وارون تنساسي سمايان يعني إلهي وحنو شايق وح صح إنا شايقتي أونك أيد إلهي سبحانه okay. وتعالى صحابي معاذ من الجبل وحيري حق لجر حتى خف قال حق صدوك أي مال وما سنتهي عبد القادر وحن ربعنا كويديو أديقى ما قول هذا عن قرآن قال لي هذا وقرآن كلي آمسان باتهي مس حديث كرسولك عليه الصلاة والسلام بقولك وبقول سي كوي مادين كوة صحيحة يكوة صحيحة وحتى هيقف آمسان خفكي يرهدو كشكي وقرآني يعني خف عجلده يقدر يستماعها واجن دروس بلا إلا أي حد عبد الناصر أو دروس تيد كلها مخطبين كي جمع هذا أم دروس تيد درس حديث كما كان يصير درس عن أخرية أحاديث النبي عن كسر درين مجرو سامر خفك يعني دروس تيس كسر درا أحاديث النبي كنا طارتي عشر كي ما كان يسكش كينا والله حديث النبي يرآن هو إنه النبي يرادان إنكره قال أيام أحي أنا جا إسقالي سيها دا حديث كنا بيجا إنكره سيلا أورن كرا قرآني وين ودعاء رخيص وحن أما حديث كنا بيجا لك وحوك لبحان وحوك لبحان صحيح أي ضعيف صحيح إنه وحوك لسي بحاء متواتر أي أحد متواتر وجروب بدن النبي كم مخلي أما أركي جروب كلا كسي قاتي جروب كلا كسي قاتي إلى بخاري مسلم كسر جاره كان وير يسلو هلاو كو كلا وحلو مع أحد أحد كي مركا هدود صحيح يهي السوورية الرجل السوورية لو كان سوني يهي أحد كحكم كي سمحوا يهي علماء الحديث جمهور كود حكولين وظني والله ما لينا النبي إنه يري مركا أديك أديك كان الله هو أنت بدن هذا بدن يا كويمي دو أه واحد دايدا داي دايدا وأت رئيسة أديكو أجندة هذا دت كي يهي يعني مرهين أديكو أجندة هذا وتو واحد داي دايدا ahadiista xogaa aan saxiixa ahayn si ajendahaaga aad ugu fulisid oo tiraahdid waa kan kan saanu ahaa marka arrintaas maxaa ku difaacaysaa maya taas cagsi weeyaan dadka kaleeta ayaa waxay soo deliishadaan axaadiis daciif ah
سي اجندها لوغو فولستان انا كان ضد كم حن ام وجي حديث اجندها لوغو فولستان هي صحيح ما هو ضعيف وقاده دليشين وان اوكينا علماء السيكي يرهدنا ان اوكينا اسكا ما هادلو ويلي وحن مغلا انت بضن هبل ومرتد ايو هبل ولقاليسيي الدين تا اسلام كدد كان فرح بضن امان تا نقد داوان ايه انا داوان دون ان شاء الله الدين تا اسلام ك محيك قبتا يا اوود اوله اودات قاليسين كرا اما مرتد كاريكي كرا وح عجيب لو يا عبد الناصر واجي النبي كان عليه السلام انتو النبي كان نولا وخار حتى أفلق الديين كل يعني نبي قلنا ما أريدنا خف كان واقال ولا أصحابتنا اللي قاموا صورين أصابع عن خويا لقوا معاو خوات مجري أصحاب قاليسين جمهور أصحابتنا وحي خوانا مسلمين يهين قاليسين توح لقوا دق دق جري ما أيسان أهين لكن قذاله الدنب أيا وح صابحا عالم كي صابح بوح حسدو وقاليسيك لقى صابي لا واقع أبو حنيف إمام أبي حنيفة وعلى صابح قال وياليري إمام الشافعي ولا جالسي إمام أبي حنيفة لبس كتب أورنجري خفك الشيخ ما نخون قرأ سوى ولا جالسين إمام حجة الإسلام أبي حامد الغزالي سوى كله خفك هدام قال نيم لو حكم إسكلي لكن طبقي عبد ملا الله درو أنا عارف وحن أن فهم كريوي إلى مرة بدنا عن سويدية أنت سو كن علماء أو سو مالي أيام معركتي وحن في الأيام شعب قادرين ولنا لجوا أنت سو كن أو علماء أو سومالي هي الدين كدين تكفى في سو أمير البجوبة كل جا محل جالس ورح صاري ما تدخل ويجي كلا كل جا محاف فرق تاجن كاري كاري كل جا بركة هل مدام كل شيء يا عبد الناصر أنت علماء سومالي جرتوا أو أن سلفي أهين أو صار شعب بحري أون لجاليسين أم فرت لو تاجن مجد وهو عالم أن سلفي أهين أم سلفيين تلاش قينينين أن فرت لو تاجن مجرته مقالات إن إنجليز كحد اللي جوجا شيخ عبد الله السقل عالم سؤال لو ما بين أورنن مسلم سني إلا ما أورنك الشيعة ويسك إلالي صوت ما حيتاي صوت السلفي ما شيخ سؤال سنا يوم مالان ربي هذيك الشيعة ده ما حد كامي شنتا الشيعة ده حكى أمي سنة هاي سيد الجمهور كبر أمي سنين إن يهين ضد مسلمين ما دام القبلة ده يقدو كذا لكن خلاضات مليين خلاضات وليين فرق منور فرق وين وينور ده حياة لكن الإسلام كما صار سيد الجمهور كبر حتى شيخ الإسلام السلفيين بعض ابن تيمية كما صار الشيعة ده مركب قف الصومالي أو الشيعة هذا أركتيد ما حد واركيشة ولكن هو قام فرنا وكسور دوينا ولا شكي سنايا أنا قصيدة بوحان كسور جيدا نعيفك قف كان شيعي اسكدا فهدو ملحد يهي اما هدو قالوي حتى جعيل اي ولا تنمي دول عدينا وكسور دوية سي اخلاق لان اقول الشيكيستا وحالقا يوا انو اقنعي اما نيجي انا اقنعي لكن علاتة دان كهر جي علاتة مركا هدو يعني دعضو ان اوود لغو السيو وتسال هان وحالقا دقي وزير كا اوقاف تا ايا لغا دقي ما افسح لهيت الصوماليا ان مذهبت الشيعة لغو فافيو ومساجد بدن اي كردستان وحيارة سيسميستان ها وحان كوري تسال هان مي مقلي ساتس في عمي مقلي شاي ها دنكا حتى واقعي هاي ما عليش هدي اي دعضو ان لغا دقو وزير كا اوقاف تا الصوماليا oo ma u fasaxay lahayd masaajidii aad u farabadan iyo in lagu faafiyo shiicism ama shiicnimada lagu faafiyo waddanka Soomaaliya اوكي وما حسنت هاي لغه عربيه او ان لا اقون صوماليان كان لنا اسفي عن لو اقون انت بدن
waxaan loo fahmin aawil ma laga yaabaa in Soomaalida barashada diintu ay dhib ku tahay xoogaa. Okay, in aad tawba keentid ayaa lagu weydiiyey, ma tawba keenaysaa ama waxaad leedahay waxaan ka tawba keena ma aqaano si arrimahan dambe aan loogu soo laaban oo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, shabaabka, dadka soo koraya, in diintii aad gaarsiisaan oo aadan ku mashquulin adiga khaasatan oo lagu eedeeyey, aadan ku mashquulin science iyo Darwinism iyo waxyaalaha lagu mashquulin, ma ka tawba keenaysa adoo fursad qaali ka haysa maanta Facebook Live? Tan oo science oo gebi ahaan maanta aad ka tanaajusay tiraahdeed mar dambe meel science iyo evolution iyo Darwin iyo wax science ahba laga hadlay, waayo aniga kuma naqaano, aniga kolay kuma aqaano inaad tahay culimo saynis, inaad tahay waxaan ku aragnaa inaad tahay maaragtay wadaad oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Miya maqashaa? Waxaan filay iga jawaab su-aashaas, diyaa maqashaa? Sheekh Cabdiqaadir? Ha, iwad. Si fiican. ماي لكن عبد القادر علمي ما أهن علمي ما أهن علمي ولا برانكرا واحد من لكن ليميت أيو لي هي خاصة علم ماذا أدي أتكمل هاي فوكس كودا أما إني دير ده سران سوكم في عنين دانك يفافين الدين تا إسلام كا سوكم في عنين أنتي أي جلهم وحيالو وايو دلني يردي أترين لقى عليها رحمة وحلقي يا بقى إن حقا أي ay sii fikiraan waxyaalo kale ay eegaan oo ay maaragtay ay ku dhacdo jahwareer ay ku dhacdo waxaas laga ma dhex karaan. Sheekh Cabdiqaadir waa ku maqlaya, daciif ayaad ka tahay dhanka ku maqlaya dhanka signalka iwad, laakiin iwad. Okay, waa mahadsan tahay, waqtigana waana soo hayaa. Waxaa la yidhi dumar muxarim la'aana inay bixi karto ayaad banaysay oo aad ku adkaysatay arrintaad, maxaad ka leedahay Cabdiqaadir?
adiga waxaad qaadatay ra'yi kale sheekh Cabdiqaadir waxaad tiri aniga waxaan qaatay ra'yi kale maxaad ka wadaa maybaa maxaa ka wadaa Cabdiqaadir aniga ra'yi kale aan qaatay maxaa ka wadaa maybaa balaka waxaad tiri hadalka inaan ilaawi doono aniga ra'yi kale aan qaatay ayaa tiri صح هاي هاي صح waxaan filayaa signalka dhankaaga dhankeena aad ayuu fiican yahay isaga camal maqashaa Cabdiqaadir halo waxaan filayaa signalka ayaa aad u xun anaga dhankeena wadanka UK magaaladan ku suganahay signalka aad ayuu fiican yahay waa ka xumahay asxaabtana daawanaysa su'aal runtii aad u fara badan ayaan maaragtay Cabdiqaadir kishka aan halkan ugu hayaa oo dadka ay soo weydiiyeen waxaan isku daynaa in maaragtay mar kale hadduu uu ku soo laabto hawada uu maaragtay in doono su'aalaha waxaa ka mid ah oo aan weydiin doono insha allah mar labaad ayaa waxaan isku dayaa in invitation aan u sameeyo aan ku soo celiyo si aanu nooga fakan Cabdiqaadir kishka oo aan weydiinay waxyaala dadka maaragtay ka dhigay maaragtay jahwareer ku riday oo laysku qabsaday oo waqtigoodii qaaliga ahaa culimmadan ay ku lumiyeen iyagoo maaragtay dadkii la rabay in diinta la gaarsiiyana maaragtay aan fursada helin marka runtii ayaan darayay noqotay culimmadii Soomaaliyeed oo maanta xilliga waddanka lagu jiro waa xilli aad u adag maaragtay maanta ay isu jawaabayaan maaragtay dhanka iyo social media dad aad u fara badan ayaa waxay ka hadleen arrimahan saa la socotaan markii aan Facebook aan soo geliyey si aan maaragtay uga hadlo waxay yiraahdeen ninkaas waa gaal ninkaas waa murtad ninkaas lama wareysan karo haddee gaaladaba waa la wareystaa haddii maaragtay oo dan laga leeyay anaga danta aan ka leena waxay tahay in kishkii aan soo bandhigno aan weydiino afkiisa isaga uu ka hadlo oo saa ku maqlayseen looma imaan meeshaan maaragtay uma aanan imaan in maaragtay hebel loo nacamleeyo ama loo baalkii officer marka dadku waxaa loo baahan yahay in ay fahmaan arrinta ah waana soo celinaya waan isku dayay inaan soo celiyo kishka su'aalaha muhiimka ah ee dadka ay soo weydiiyeen halkan ayay yaalaan marka waan soo celinayaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dadku ay fahmaan dadka social media ku jira dadka Soomaaliya jooga dadka dibadda jooga qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la maqlo laakiin haddii la yiraahdo hebel ma gruubkiisa ka mid tahay mise ninkan iska iloobin taas ma shaqaynayso qof gruub ah ama qof qof u shaqeeya ama qof maaragtay gacanta ka dhunkada haba yaraatee ma jirto qof walba oo public domain jooga ama dadka ku dhex jira waa in la soo bandhigaa banaanka la soo dhigaa la soo tusaa tusaale ahaan uu soo laabanaya Cabdiqaadir kishka su'aalaha aan weydiiyey oo marka dambena insha allah haddii broadcastingkan sidan ku dhammaado uu kasoo jawaabi doono iyo waxyaalahaas ayaan weydiinayna waxaa ka mid ah adigu ma aaminsan tahay in waxyaabo qalad ah oo dhanka diinta ah aad samaysay laakiin aad ku adkaysatay in ay sax yihiin marka su'aashaas oo kale ma aha in qof loo nacamleeyey ama la yiri gruubkaasa ka mid tahay iyo marka dadka waxaan rabaa in la fahansiiyo meeshaan ma jirto qof maaragtay qof kale uu hadduu alla ku roon yahay uu saaxiib la yahay ama awle leeyahay waxaan kugu taageerayaa maaragtay dulmi ayaan kugu taageeraa marka haddii uuba jiro idinkaad aragtaan Cabdiqaadir kishka fursad ayaa la siiyey haddii uu dembi ku jiro oo dulmi ku jiro idinka ayaa arki kara oo dhihi kara waxaasi waxaasu sameeyey laakiin looma keenin meeshaan in ma aragtay loo sacabtumo wax walba oo tiraahdid waa sax la yidhaahdo su'aasha kale oo aan weydiiyey oo idinkana aad maqasheen halkana ku qoran waxay ahayd soo ma wanaagsanaan lahayn in culimmada
science ay ku ekaadaan dhankooda iyo science iyo waxay aaminsan yihiin in ma aragtay arin laga yimid ama laga yimid waxaas oo kale iyo culimadana diintana wixii loogu talagalay inay sameeyaan oo ay diinta islaamka oo ma aragtay silsilad ahayd oo waktiga soo bilaabatay waktigii waxyiga u yimaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo hadda socotay. Marka subject kasta mawduuc kasta waa muhiim in aan ka hadalnaa oo micnaheeda ma ahan annaga inaan culimannahay. Annaga diinta waxaan laga baray intaan ku naqaano, intaan muslimka inooga nabadgalaan, intaan maaragtaada aan ku tukano, aan ku soono, sadaqada aan ku bixino oo ummadda ilaahay ay nabad nooga helaan. Micnaheeda ma ahan diin baan ka hadlayaa, diin baan dhammeeyey oo maaragtay waxaan doonaan ka samayn karaa ma ahan sheekada. Marka shiiqa iminka wuxuu soo galay, waad aragtaan halkan ayuu soo galay. Waxaan isku dayayaa inaan idhaahdo, ku soo laabay inaan idhaahdo, waxaa kaloo aan weydiiyey oo iyadana muhiim ah qaabka ama istaalka. Waxaan isku dayayaa in mar kale invitation aan u diro shiiqa, ayaan isku dayayaa si uu u soo laabto. Waxaan yidhi oo kale, qaabka ama istaylka aad khudbadahaaga diiniga ah aad u soo gudbisid ma laga yaaba inay yihiin kuwa Soomaalida ku cusub u arka in arrimo kale aad ku hoos wadatid? Kuwaasna waan weydiiyey. Marka wuu isku dayay inuu soo galo, signalkiisa haduu fiicnaadana waxaan isku dayayaa in aan isagana aan ku soo celiyo. Marka waxaan kaloo weydiiyey oo muhiim ah oo hadduu soo laabtana aan weydiin doono insha allah, group ama asxaab waxaa jirta shabakada samaystay oo isa soo aruursaday oo la yidhaahdo Mandon group la yidhaahdo, oo faafiya khudbooyinka sida waxaan ku aragnay Cali Raage, Cabdiraxmaan Shariif, Cabdiraxmaan Jabriil. Waxaan rabay inaan yidhaahdo xubin ma ka tahay? Marka wal aan sheekha waa lagu sugayaa, weli lifekii kama aanan bixin adaa go'ay, annaga weli life ayaan nahay, waa lagu sugayaa. Dadkii dhan weli way ku jiraan, ilaa iyo 400 ayay marayaan, weli waa lagu sugayaa. Adoo mahadsan sidii hore ugu soo laabo si aan uga sii wadno waraysigii intii ugu muhiimsanayd ayaa arta. Waa mahadsantaha. Waxaad u soo galaysaa inviting ayuu leeyahay meesha life ka soo gal. Ma rabo inaan halkan dad isugaya la fadhiya inaan kugula hadlo. Marka waxaan rabaa si wixii fair ay u noqdaan, isla sidii hadda ay usoo gasho usoo gal, fadlan. Adoo mahadsan. Kaba xir hada telefoonka inaad xirtid, kusoo laabo, waa lagu sugayaa si su-aalihii intii ugu muhiimsanayd iyo su-aalihii Facebook lagaasoo weydiiyey ee weli noo haray. Bal kusoo laabo, isku day, hata telefoonkaaga logout ku dhig, kusoo laabo. Adoo mahadsan sheekh. Okay. Marka waad aragteen inta badan telefoon waxaas ma qabto, laakiin waa muhiim inaan ka hadalnaa. Marka Mandon group ayaan ayaamahan waxaan ku hayay baaritaan and research aan ku hayay, oo inta badan dadkaasay ka hadlaan. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo ugu horeyn, intaanan wax kala dhihin, inaan iraahdo groupkaas member ma ka tahay? Sidaan u niri sheekha imaamka ka masaajidka Vienna oo kale oo aaminsan oo aan daawaday asoo ka hadlay evolutionka. Marka evolutionkan waa arrin halis ah. Dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay gebi ahaan ka fogaadaan waxaan evolutionka la yiraahdo, sababtoo ah waaba lagu gaaloobaaba evolutionka. Marka xaggaa la iska dhiga diinta iyo evolutionkana, in ma aragtay laysku qaso ma aragtay wax wanaagsan maaha. Marka sheekha waxaan u direynaa invitation kalaan u direynaa hadduu kusoo laabanayo. Waan arkaynaa insha allah invitation kalaan u dirayaa, waan sugaynaa inuu kusoo laabto ilaah hadduu yiraahdo. Marka waxa kaloo oo aan weydiinay oo ma aragtay oo aan doonaynaa inaan weydiino su-aalo aada u fara badan oo ay soo weydiiyeen dadka asxaabta Facebook ku jira. Marka xataa haddii isaga aan heli weyno, su-aalahaas waan soo bandhigaynaa, kadibna waxaan leenahay inta su-aalood ee inta lagaa weydiiyey oo idinka fara badan aad marqaati ka tihiin waa in aad ka soo jawaabtaa. Marka waan ka xumahay dhankeena, aad ayuu fiican yahay saa ku aragtaan signalka. Marka groupkaas Mandon waxaan kaa doonaynaa in aad ka soo jawaabtid kishka, inaad ka soo jawaabtid oo aad sheegtid oo aad tiraahdid Mandon groupka member kama ihi. Haddii aad member ka ahayn, sheekada meesha ku dhamaata. Haddaad member ka tahayna, waxay aaminsan yihiin, sababtoo ah anigu markaan sii eegay oo aan sii baaray, runta hadaan dacdo hadlo uma aanan bogin qaabkooda. Qaabkaasoo ah, weli waxaan isku dayay broadcasting inaan u sameeyo invitation. Qaabkaasoo ah qaab runtii sida Cali Raago kale u hadlo, oo maaragtay dhalinyarada lagu soo jiito, oo qaarkood xataa ereya isticmaalayaan oo ay ka mid yihiin. Oon arkay maanta aan ku arkay in arrimaha ka dhacay, qof iyaga ka mid ah uu ka hadlayay arrimaha ka dhacay Liibiya, Soomaaliya,
يمن ودمدا مسلم كأه أي معركتي أي كمسؤوليين المسلمين تأي كمسؤوليين تحسن رنتي وأرن أن آد ويابي رنتي وإليهن أرنتن أنا جاي نجاتي مدو كري وايو تنو قدام بيس ليبيا كلا دام فيرن ليبيا قذافي كهروح وأهذبه وحي هيد ميل نرول في عندك يكون نوريهن ميل وحي هيد معركتي آد وفي عن لكن وحي كدا عوانا قانا مركي فرنسيس كي إنجليز كي وتجي مركة أريمة حس يا لجها الله يا مركة واحد نسوي جد بيا ويلي ويس كود ديا إنو سوق قالوا وان كحوما هاي دنكي سايا تقني كذا دنكي سايا كسوحتا إنبيتيشن كوان أصمعيني لكن ويلي ويس كود ديا إيه مركة واحد نسوي جد ديا إنو مرور بإنبيتيشن كوان أصمعينو سؤاله فيسبوك اكو سوي ديين تا وضايا شاكو حيران شبكة solarportal.com يو solar life تاسنا وان نسوي جد بينا يا إذن كو مرقاتي آنا إنا إلا دقيستاني عن دونيا سؤال شكو ريشال لسوي ديو وحي إهيد وشنا كسا جوابي دونو ما آمين سنتهاي قرآنك يو أحاديثة مسي وحات هاي قلدة آمين سن أكلية قرآنك تاس نوان ويدني كل اسنو أكد جواب وانا نسي في عنا يو جوابي عدنا فرصات كلي وانو دات كسي يو جوابا تن كلي وحي إهيد بني آدمك إسلا تيو كلي إهيد بني آدمك إني دانيير كسو جيدان محاتك آمين سنتهاي وونا كجوابي تاس نسيبوناك وحضي وونا كجوابي السؤال كلا يلا سوي دي وحوجا very interesting السؤال شاس waxaa leedahay canshuura oo aan filayo sabtida inay tahay xadda inay tahay kooda bisha ama sabtida ma hubo waa maalintii la dilay xuseen qof ayaa soo qoray anima qorin qof ayaa soo qoray soo weydiiyey wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaar badan oo ehelka nabiga ah iyo asxaab la socotay laguna laayay karbala waddanka ciraaq ama ayuu ku soo daray waa maalin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay in yahuudi ah in nin yahuudi ah inu ilaahay nabi muuse iyo qoomkiisa ka badbaadiyay fircoon iyo ciidankiisii sida aawad ay soomaan kadibna markuu arintaas maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay isagana inuu soomo ummadiisa marka labadaas arin noo kala sheeg ayaa la yiri sheekha invitation ayaan u diray mar kale arintaas la soo weydiiyey waxa kaloo la soo weydiiyey sheekha waxaan inta badan maqalnaa waxaan waa xalaal waxaasna waa xaaraan tusaale ahaan waxaa la yiri heesaha oo aan rabay su-aashina weydiiyey waa xaaraan marka ma la mid tahay ayaa la yidhi xaaraanta qofka qamriga caba marka isaga ayaa ka jawaabaya isaga waxaa lagu eedeeyey maasha allah waa soo laabatay waana na maqashaan umalaynaya soo maa aad ayaad umaadsan tahay soo laabashadaada waan sugaynay marka su-aalihii muhiimka ahaa ayaan gelaynaa iyo kuwii dadkay kusoo weydiiyeen horan waan kuusoo weydiiyey tii hadda waxaan waday horta aan ka jawaabayay qabta dumarka xijaab la'aan inay maxram la'aan inay safri karto taas jawaabteeda ma dhamaystiri kara dadka inala soconin iyadoo koowaad waxaa lagu yiri dumarka muxarim la'aan inay bixi karaan ayaad banaysay oo maxaa ka jira arrintaas iyadoo koowaad marka kuwii hore iska daa axaadiistii xadiiskii ka dambeeyey ee nabigeen calayhi salaam yiri waxaad arki doontaa qof dumar ah inay kasoo safartay ciraaq ay timaado kacbada iyadoon muxrim la soconin ilaahay mooyaane cid kale aysan ka cabsanaynin taa xadiiskaas marka wuxuu caddeeyey dhanka ammaanka nabiga inuu ka waday marka saxiix miya ammaan ahaan haddii ammaan ay hesho saxiix waaye xadiiskaas dhan waa saxiix saa daraad marka imaam xasan albasri daa'uud aldaahiri imaam ibn imaam alawzaaci soo kale imaam أبو الوليد الباجي ومالكي أها إمام الشاشي القفال الشاشي إمام أبو نصر محمد ابن هبة الله ابن ثابت البندنيجي وشافعي أه كل قوض وحي قوان قفتها ديب عبسي سنجرين والول سنجرين أماني هاي ستين سفر كارتور سؤال مركا أنكو علنا وحي تهي علماء الديدن خفصة دمر كمحرم الآن إن سفرتو مثلا علماء السعودية وكلا شارع الإسلام كان لو حكومة وحتى وحي ليهن قفتها دي لحبسو oo la xukumo in la sii daayo ilaa muxrimka uu ugu yimaado xabiska kama baxayso cabdiqaadir waxtigiiri aan ku dhammaystiray marka aan ku dhammaystiray cabdinaasir tan marka hadday ay sidaas tahay say ku ogolaadeen qof dumar ah oo muxrim la'aan inay ka timaado indoneesiya ama pakistan ama bangladesh tay guryahooda ugu shaqayso iyadoon muxrimna la socon dhowr sanan ay joogeyso adigu ma aaminsan tahay in waxyaabo qalad ah oo dhanka diinta aad samaysay laakiin aad ku adkaysatay inay sax yihiin laga yaaba
وأجعلها لها هرت خلط أن سميي أن هو هدو جرو شرفي أنا إذا عذر دارته ده صور استاجو أنا لا تاوى كو خلدنا تاوى متن كلا دتك وكو إيراه داو أنا دروسي هذا كو أركتي أنا جو حندين تكود ده لما يش أوقف ضد إنا كخاتو علماء ده كلاتنا وحكت ده جيس تهدي أنا وحكو خلدنا هيا لقيا بيجي نكس حسين يين مرك كل ama جيجي يعني ragow لسكو كي qaab حلينين ama style ka aad qodobadahaaga diiniga u soo gudbisid ma laga yaaba inay yihiin kuwa Soomaalida ku cusub oo loo arko in arrimo kale aad ku hoos wadatid waa laga yaabaa in Soomaalidu arkaan wax ku cusub oo laakiin yani qaar si kale u fasiri karaan laakiin dadka marka wax qalaada way aad fahmi ku hoos karaan waxa wadatid ku ajendada hadlaya ku guuray ma jirto ma ajendada aan ku ma hoos wadatay maxay tahay in iska diiniga shaqeystaan arrimaha ahay aan diinta ma kuma jirto qaadanin nin muslim aan ahay ku dhashay diinta islaamka ما شاء الله afar jir quraan ku bilaabay lix jir markaan ahaa bilaaw durusti inaan barto ما anoo hadda كومنت kunta ديدي jir لما maan وذات diinta ka baxaya اجندة كلا انا وذاتيت ماي واو هي لكن دعايرها اجنده ان ما وطن جرت الهي ما رالي اظن هاي جلنتي ساهين ما جرت مان والله الهي دون رالي جروب جلنتي يقول ما مين تبعنا واسم قناه مان دون وحان اسكامبر اني ايجا مان دون سيفيلي جروب ماركة جروب صوت كاس اكهر ما ممبر ما بعطوني كتاه marka مايا قابك اي وحوش الجبيع علي الراغي عبد الرحمن شريف عبد الرحمن جرفيل قاب كودا كورن اي وحيابه وحوش الجبيع هذا ضدك انت مقرن انه اسي شيغي قاك وحوش الجبيع ما كون راح سنتها بس كسر جدا ميدان بقول كي بقول عن كرة عسنا هي مجر لكن ميدان قالي سينا marka يا مجرت علي الراغي كورن على راجع نيم ولا الكيجة أو مسلم أو صامالي أويان إلهي رسولك سرميسان يعني قرآن كي كلام كي إلهي رميسان لكن وحمك خلاف ستة وح بدن أسك ودنك خلاف الدين سنة تاع كل الدبنة ودنك الدين تاع لكن كم قالي اوكي سينا وما حسنتي حاجة اد دين يا ما تاها حسنتي داود يال وما حسنتي ان سيده قيمه هي قايه له ان نولج جوكتين انتي عبد الرحمن كشك وهو ذاك مقنع امينك سؤاله للسو ويدي يا الله سو غاري مره ما كجوابتي هذا نوع حرب بريف انا بجوابتي سي فضل وقتي يعني انا ما ماضي ما امنتي قرانك يا حديثه مسه وحتى هي قولده امين سن كليا قرانك هرا جوابتي هذا ندك نقول حسب لو علي قرآنك يا حديث وأمن سنة حتى حديثك وحان أريد دروسي من كان شيء هذا ضعيف يهي أو كهذا أخلاق ضفي عن أعماش وناكسن وكل نخمعني واخاتها حديثك لكن هذا ضعف كجرة أو كهذا يديق إن لداذيو كاسو كان أنا قصدي عن أبار أن يور حديث كان يعني بيك دايس ونبنينا إلا داس نوليها إسكا إلى اللهم لنا صل وسلم عليه نبي كان عليه السلام حجري حدود وحد فجأة إلى لسان أحكام تدلكي وحي لمد أها وحي الشبهة أنت تأودان انت تكون خلدي من هيدان خف عقابتي سو هيدان كافي عن انك هيسها خلدتان دين عفيفتي الإسلام كم حاجة قبتها هسه دين الاسلام ك دين الاسلام كم بدهم كل شيء ويا وح حلال كدي حرام كدي الهي رسولك سامعها الهي قرانك سحكير وقد فصل لكم ما حرم عليكم وح حرام الى قرانك اذا كو شيء قرانك اللي مركز مش هذه شيء محكاة هسه مسنتة اني هذه حرام محكاة يعني مسنتة نبي أنا قاعد هسا إني بنايين هسا وهذا هذا الكيس في عن واحد في عن وهي حن وواحد حن هسها لكن هاس عبد الله يموزق محكاة حق وبنان لين تاعي هسها هذه أوكي بعد قلت هاي أضع حقيقي جسي هدي جبر تمر دير أو تمر مدو وروح بدن تمر أي سوق أو يسون نن أي سكول دجان وصله هسان وهسي هين تاسم حلال بقى تاس وان كهدلي هاست وحلال لك اكشن كاس اي سمايان يقاومت اس ايد اسقابسي iyo ninkaas ay ninkisay ninka isku dhageen waa xaraam dambi weyn laakin codkaas kaliya ay ku heesaysay iyo muusigaas marka yeeray haddii aan xalaal weeyaan iPhone kana halkan ku haysto markaan sii socdo shaqada sii socdo haddii aan gabar aad u cod macaan aan gasho on dhegta aan gasho taas waa okay maad leedahay oo muusig taas kula waa socdo okay ماما ما هل اني ويدين سؤالاً سؤال كويدين عبد انا الناصر؟ سؤالي ما ويدين كرتيد انا وداد ما هي انا وريان اهي واحد سؤال ربع سؤال سؤال لي ما ويدين وريت ومايا هاي لكن الهي لها عقل ويسي السيئة لكن هاي انا سؤال بنك الدين تاه هدي هدي ويدي سخالة يعني قلي مرة بقالت انا انقلو هدي قبردة عد معان او هل كان لقلي قبلها هيسي سو مالد هل كان انقشتو او ان عد كذا او اقيري او ان كرة حيستو حلاو نيمس وحاران وموسيقى لسعود إمام أحمد بن حنبل هي إمام الترمذي حديث صحيح وحكي سوريين نبي قال سفر كسر لابتي خف دمر أي وحكي كتير يا رسول الله وحان إلهي بلن كخادة دي أمان كنت مادد إن دربان كو قرع كو هيسو أي ما سمين كرا سمين يري دربان كذي سوقات دفك أها موزقي لها
way heesaysay anigu wuu dhegaysanayay, Abubakar ayaa yimid wuu fadhiistay wuu la dhegaysanayay, Cali ibn Abi Talib ayaa yimid wuu fadhiistay wuu la dhegaysanayay, Cusmaan ibn Cafaan ayaa yimid wuu fadhiistay wuu la dhegaysanayay. Dumar waaye, codkeeda ha fiicnaada ama xumaada, kulli coday marka lahayd hadda way waxaan heesaysay, leenahay, durbaan duqlina waxaan way ka garacaysay. codsanaynaa Taa marka ii cadday, adiga aqli in Ilaahay wuu ku hadiis siiyey. kaasina host noo soo dhawaytid, ma saxiixa mise waa xadiisan saxiixayn? haddii uu daciif yahay ha i maba ma radiyaan culimmada yiri heesta waa xaaraam. aniga adaan ku axaadiis ay weydiin soo qaateen oo dhan cabdiqaadir, xadiiska saxiix waayan ku yiri axmed ibn xambal bisanadin saxiix wa imaam soo kale tirmidi xadiisun marka xasanun saxiix yiri hadda waxaad leedahay maanta saxiix markaan waay. ku daawanayo waxaa qiijinaysaa gabar qurux badan oo codkeeda qurux badan yahay, haddii dhegta la gashto ama meel lagu shido oo la dhagaysto xaaraan ma xalaal baad leedahay soomaa? haddii heesta hadalka hadee fiican uu yahay, cabdiqaadir, hadal xun hadduu yahay diinteeni waa hadal ma xun, ku saban laakiin karna la jiifiya bana la joojiya bana, waxaan rabnaa in la yiraahdo maya cabdi naasir. cabdi naasir fiir يا اخي، cod lagu heeso muusig la garaaco xataa xaraam ma haddii aha، gabadha ay xalaal weeyaan. heesayso hadalka lagu gabar maba haddii ma heesayso، anaga gabar waxaan haddii rabnaa wiil ku yar haddii jawaabaysa, heesay، nin weyn gabadha haddii haddii heesay، heesayso oo adiga shaqo aan isku lahayn gabadhaada in xaaskaaga ahayn oo ay heesayso oo aad maqashid oo qofka uu ku raaxaysanayo, ma xalaal صح ma mise xaraam؟ حلال واي. اوكي انا هقول حلال ويا سؤال كان لو سويت دي عاشوره، عاشوره ايان سو جير فرنا نيكست كابل اوف دايز ومالينتي اللي دلي حسين ويل كنبيجا عليه الصلاه والسلام يقرا قار كم ده اهل كنبيجا عليه الصلاه والسلام ايو اصحاب السعودي لقونا لا يي كربلاء العراق مركز سؤال شان سوكو اما ومالين نبيجا وشيخ عليه الصلاه والسلام ان يهودي اه ان الهي نبي عيسى يقوم كيس كبد بادي فرعون يعيدا كيس اويد اي نعم سومان كدبنا او سومان نعم موت ايسو ددجي سؤال كلا بس وقتان قويدين اي مركتا مركا جوابتان ها جوابتها مرتها أنا فيري وحن كخن أنا نحن حنا أهل السنة والجماعة وحن شكرا ديدنا شكرا هاي السنة بيجن عليه السلام يري إن العصبوني فيو مروجها ما أنت عاشورة هاد حسين لدي عليه السلام رضي الله عنه ورحمه الله أو النبي قويل كيساءها waxaa jirta maalin soo kale abubakar wiilkiisa maxamed ibn abubakar la gowracay oo kadibna dameer calooshiisa la geliyo lagu gubay taama iyadana maa loo murgoodo maalintii nebi zakariya mishaar lagu kala gooyey maa loo murgoodo maalintii waxaad nebi leedahay yaxya la gowracay madaxiisa hadiid ma yani haddii murug la yiraahdo maalin walba sanadka murugay noqonaysaa waay waxaad halkaas igu soo maalin u maysaa xusheen igu shiicada soo inay maysaa maanta murgoodaan xuseen ibn cali aniga waa sameynaa sax waay muslimiinta ahlu sunna haddaan nahay axaadiis badan way ku timi saxiix axaadiis ha isnaqdiyaan laakiin sidaedab saan kuu sheegay xataa xadiiska hadduu daciif yahay laakiin fiican ka hadlaayo soonkana okay sidaasba camal arrintu is wanaagsan waa weeyaan marka waxaa laga yaabaa xadiiska inuu saxiix yahay hadii oo marka waa hal sameysaa sano maanta dembigeeda lagugu cafiyo ha marka waa sameynaa walxamdu waxaan lilah rabaa inaan ku weydiiyo su'aashan waa dheer tahay laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa lagugu haysto oo lagu yiri nabi muuse calayhi salaam ilaahay lama hadlin ayaa lagugu haystaa geed ayaa la hadlay, arrintaasna waa arrin halis ah runtii, maxaad ka leedahay afkaaga bal nagu sheeg. cajaladaas kilibkaas 27 way ku jiraa facebook-ga youtube-ka dadka inuuna si khale u khaldaan waxaan ka hadlayaa nin lagu magacaabo jacd ibni dirham oo si dulmi lagu gowracay aayaddii ay ahayd wakalama allahu muusa takliima ilaahay nabi muuse wuu ula hadlay wuxuu yiri codka uu maqlay hadalka waa hadalkii ilaahay waa kalaamkii ilaahay laakiin codka lama oran karo yiri codkii ilaahay weeyaan ilaahay cod geedkaas ugu abuuray codka meeshuu ka maqashiiyey laakiin hadalka uu maqlayay waa hadalkii ilaahay qur-aankii ilaahay weeyaan qur-aan kalaam allah weeyaan laakiin codkii aan ku akhrinayo aniga codkii ilaahay ma waxaan aha rabaa inaan ku weydiiyo arrintaas runtii xoogaa dad badan ayaa ka soo hadlay oo hadda aan ujeedaa Facebook uga jeedaa in lagu weydiiyo laakiin waqtigaan ugu yar waxaan inta badan maqalnaa dadkana horaan uga sheegay waxaas waa xalaal waxaasna waa xaaraam. maanta haddii la yiraahdo tusaale ahaan heeska xaaraanta ah adiga heeska waxaa tiri waa xalaal laakiin waxaa tiri heeska nin iyo naag hadday heesayaan isku dhegayaan waa xaaraan soo ma dhihin? ma isku dhegitaankaas iyo marka qaabanaashadaas iyo xaaraantaas nikadaas waa xaaraam dhalinyarada laakiin cabdiqaadir waxay is heesta waa weydiinayaan xalaal. xaaraantaas iyo xaaraanta qofka khamriga cabay isku mid bay ku leeyihiin, bal ka jawaab marka maya ma xaaraanta maya kama isku qoran mid ma aha khamriga ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay tan anaga naloo sheegay waxa weeyaan zinada inay xaaraam tahay isku dhegaas iyo nikadaas waxay keenaysaa shahwada inay kacdo zina inay ka dhacdo sidaa daraad hordhaca zinadana waa dunuubta yaryaray ka mid tahay zinada dambiga weyn ah khamriga laakiin okay. dunuubta waaweyn ay ka mid culimada tahay soomaalida maanta inta badan kuwa xisbiyo u kala safan sida ixtisaam islaax iyo wixii lamid ah waa su-aalihii la soo weydiiyey ma qorin
sidee lagu mideyn karaa culimada Soomaaliyeed? Maxayse kala yihiin xisbiyadan faraha badan? Adiga kishki ahaan culimade ama xisbiya ku jirtaa? Tan ugu dambeysa aan ka jawaabo, aniga shakhsiyan alxamdulillah xisbi aan ku jiro iyo group aan ka mid ahay ama aan taageersanahay ama aan la shaqeeyo wallahi ma jirto, ilaahay bis aan maarad ku xiranahay. Hadday isoo raadsadaan xataa gacan furan kusoo dhaweeya, laakiin lama shaqeeyo. Group anigu u hoggaansanahay ma jiraan. Waxaan u hoggaansanahay kalaamkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga iyo culimmadii hore say u fahmeen. Haddii fahamka anigana si kale waxyaaba qaar iyo muuqdo oo khalad u arko, waan caddeeyaa. Laakiin xoranka ay dhankaas ama xisbiyadan see loo mideeya culimmada, hadday saddex waxyaabood la yimaadaan, ani waxaan qabaa in la midoobi karo. Cilmi aada waasic ah, cilmi badan, caqli indheer garad ah, meel dheer wax ka fiirinayo, idaacadnimo ilaahay daraadis diinta in loo wado, saddexaad isku la yimaadaan wax ka halaabaya. Arrimahan aad ay u farabateen, marka dadku isa fahmi waayaan waxyaalo badan social media lagu arko, soo ma haboona adiga Sheekh Cabdiqaadir Kishka ahaan, soo ma haboona in break aad qaadatid oo aad tiraahdid hadda wixii ka dambeeya qofna u jawaabi maayo, arrimo science ka hadli maayo, gebi ahaan hal sano break aad qaadatid oo diinta una faafisid oo arrimahan kala farada la soo gelin, taasaa lagu soo weydiiyey. Aniga waxaa muhiim ah kun qofood hadda igaalaysiiyaan, laakiin hal qofood gacanteeda kusoo muslimay, kaasaa igaaga muhiimsan kunkii igaalaysiiyey. Ani magac kuma raadsado, xoolana kuma raadsado, ilaahan ugu shaqeeya. Fikradahan science ha noqoto ama psychology ama ha noqoto culumtaas oo dhan, qof haddaan ugula doodo maanta oo daraadeedu kusoo muslimay, kaas ayaa igaaga farxad badan kii ma aragtay markii hore masaajidda isaga xirnaa, wadadiisa ku xirnaa, dukan jiro igaalaysii, kaanay shaqo kuma lihi. Horena waa iraada war cidda igu qanacsanayaysan i dhegaysanin. Ma ku tala jirtaa inaad furtid ayaa wiil ku soo weydiiyey Soomaali jooga madrasad diini ah oo dadku wax lagu baro si uu soo saro dad badan oo hadhow iyagana dad kale wax sii bara si ay diinta u badbaado? Mahadsanaday kusoo qoray. Wallahi horta ninkaas uu ku mahadsan yahay su-aalaha. Runta haddaan ku sheegay mararka qaarkood aan la ooyay ka mid tahay dad badan Soomaali gudeeda noqoto iyo dibadaba way igala soo xiriireen, ay leeyihiin war habkan wax u wadid waa hab yaan ku qanacsannahay oo jiilka soo socdana maslaxo fiican ugu jirto, islaamkiina ma aragta dad badan loogu soo celin karo, ku badbaadi karo. Marka waxaan jeclaan lahayn in machad noo samaysid, xataa qaar way yiraahdeen anagaa fangelinayna kulli, laakiin nin waqtigaas hayana ma ihi, ilaahayna duruufteeda waa ogyahay. Nin yani xooggiisa maashaan ay iska shaqaysto, waddankaana intaan sana deganaa oo ma ku qorsheyna inaan ka guuro, xataa safarka ma jecli. Torontadan maalintan imaanay muddo dhowr bilood ma imaanay, isku arkayna. Okay, horta su-aalaha aad u umaadsan tahay. Horta ani adiga waxaan isku aragnay magaalada Toronto oo maalin aan iskula qadaynay markii ugu horreysay, sheekooyinkaagu waan maqlay. Laakiin Cabdiqaadir, ma la dhihi karaa xoogaa waxaa tahay? Ma rabo eray xun inaan kugu tilmaamo, sababtoo ah aniga ma la dhihi karaa inaad tahay qof ma aragtay oo socodkiisa ka dheereeya oo ma aragtay style cusub oo diinta inuu dadka uu afka u geliyo ku qasbo inuu rabo, ma lagu dhihi karaa Cabdiqaadir? Qof caqli leh, I don't think inuu saas oran karo, sababtoo ah maxaa socodkayga ka dheeray? Nin maanta firfircoono safaro badan oo meel walba tago war hadlay dhegaysto oo cashar soo jeedinaya dhaho ma ahi. Meelaha qaar haddii laga cudo anaaba ka cudur daartaa ma aado. Axad ka axad unbaa masaajidkan darsi ka akhriya iyo duruusiyadi saasoo kale aan duxee. Kun yar socod magaaladiisa iska degan iska shaqeysa, maxuu socodkiisa ka dheeray? Haddii aan rabo inaan dheereeyana mar horaan ismuujin lahaa. Cabdiqaadir, laakiin ilaahay wuxuu wato. Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdiqaadir Kishka, runtii aad u mahadsan tahay. Waa ka xumahay xoogaa waa dhankiina anaga internetkeena waa sii waday kama aanan bixin. Marka dadka asxaabta oo kunka ku dhow oo na daawaday iyo dadka kaloo sii daawan doona waa mahadsan tihiin. Qof walba maaragtay wuxuu ku wanaagsan yahay in fursad la siiyo oo maaragtay haddee Cabdiqaadirna ma arkin anaga guul waday uma sacabtubin oo ma dhihin soo dhawaa ninkan waa saxsan ama qaldan ma dhihin. Idinka ayaa laidinka doonaya marka inaad tiraahdaan ninkan Cabdiqaadir la yiraahdo waa nin qaldan ama ninkan Cabdiqaadir waa nin saxsan, idinka idin jirtaa. Anigu waan soo tebiyaa oo waxaan ahay wariyihii idin dhexeeyey Cabdiqaadir ama dadka kale oo mar walba aan la hadalno arrimahan aan ka hadalno. Marka qof walbana mar walba welcome ayuu ku yahay, waa la soo dhaweynayaa. Annaga tabcan diinta waan laga badiyaa, diinta waa ku dhalan, waa ku soo kornay, nasiibkaas ayaan leenahay. Laakiin maanta aad ayaan uga xunnahay in culimmadeenii ugu waaweynaa magac lahaa ay social mediahii sidii dhalinyaradii kale ay isku jafjafaan oo maaragtay laysiis jawaabo,
maanta cabdiqaadir adii culimada kale intaa 10 saacadood video aad diyaarin lahdeen waxaa ka fiican 10 saacadood oo aad ka hadashaan dhibaatooyinka waddankeena ka jira in maaragtay dadka diintii si kale loo tusay oo la yiri hebel waa la dili karaa hebelsaa inaad ka hadashaan in diintii la faafiyo in la yidhahdo dhiigga ku daadanaya gaalkacyo marka kismaayo meel walba ummadda musuq maasuq lagu wado inaad ka hadashaan waxaas laakiin maanta haddii sidii maaragtay ma aqaano ay isugu jawaabaysaan dhalinyaradii oo kale xoogaa idinka xataa sumcaddiina waxay noqonaysaa si kale lina arkaya aniga maanta anoo idin ixtiraamay dhammaan culimada soomaaliyeed meel adduunka joogaan haddaan arko culimada isu jawaabaysa waxaan leeyahay dadkan meeshii laga rabay kama soo bixin arrintan sayniskan aniga ahaan marka anaan kula hadlaya ani ahaan ra'yigeyga ama qaado ama iska daa cabdinaasir ahaan waxaan ku dhihi lahaa hadda xilligan aan joogo dadna way qaadan kartaa dadna way diidi kartaa in arrimahan sayniska ah aad break aad ka qaadatid time out aad tiraahdid oo maaragtay kulley waa ra'yigeyga aniga sababtoo ah arrimahan kala divisive ayay sameeyaan jahwareer ayay sameeyaan waxyaalo badan ayaad samaysaa oo aniga aan ku arkay waxaan 3 maalmood waxaan dhameeyey almost 15 hours of videos aan dhameeyey laakiin wixii wanaagsanaa oo samaysay dadka majoritiga waxay u arki karaan science iyo evolution iyo darwin kan wax hadii soo dhexgeliyo dadku waxay dhihi karaan oo culimmadu ma culimmadii sayniska mise culimmadii diinta marka hadalka ugu dambeeya adaan ku siinaya bal noo soo xir waa ku mahadsan tahay taladaada walaal iwaani ayaa tahay ilaahay ajir xasanaatakaasi laakiin midaan ku leeyahay soomaalida inkastoo maamahada aan ku fiicnayn aniga iska rashin gaana ahay laakiin waxyaabaha kuma waxaa kamid a hal didsan geeday ku xoqoto ma wayso qof raba inuu dacaayad ku raadiyo magacaaga dilo taa haddaan ka aamusa xataa ma waynayo wax kaleoo cilad ka dhigto oo ku xoqdo marka ragga soo saaray clibkiiga soo jarjarayna waa dad cadow igu ah oo ila dagaalamayo mar walba cilad inay raadiyaan duruusteeda waxay u dhegaysaan sida daqsiga oo kale inay ka baaraan xaggee ceeb ka heli kartaan marka camalkii ilaahay dartiis u sameynayeena shirkigaas oo gale bini aadamka daraaddiisaan u joojiyey anigana asxaabteyda igu dhow waxaan ku irahdaa war haddaad ila talinaysaan aayad haddaan khalday ama xadiis khalday isaxa laakiin hadalkaa ku hadla sababtaa salafiya kaa caroonaysa ama kana dacaayada ka dhiganayaan nima kala jecla ilaahay hadduu ugu talagalay inuu magac ii yeelana ilaahay wuu ii yeelaya si kasta lay cadowsado ilaahay hadduu ugu talagalay inuu iduleeyana cid isharfi karta ma jirto ilaahaasaana u shaqeeya isagaana ku kalsoonahay isagaa nafsadeeda haddaan soo fariisto ilaahay unbaa i hortaagan dadka ma fiiriyo so ilahay wax igu og yahay ayaan usoo gudbiyaa waajibka ilahay isaara ayaan gudbiyaa ilahay caqliga ku siiyey kartiga ku siiyey yoma qiyaam ilahay wuu ku weydiinaa caqligaa kartaan waa ku siiyey maxaa ummaddii ugu faa'iidaysay caalim walba saan hore u sheegay casrigiisa ula dagaalamaya aniga sheekhayga matalan sheekh kiishka lagu magacaabay waagiis waxaa aad u jiray shuuciyada falsafada aad u baran jiray waxay falsafat lwujuudiya fisiq taasoo markis wixii lamid ahaa laakiin hadda waqtigii waa isii bedelay falsafaadka kala soo baxay metafisiqiya iyo wixii lamid ahaa taa haddaan la soconin oo tii casrigii sheekh kiishkale aan ku taagnaado yani dib dhaca igu dhacayo caalim walba casrigiisa inuu la socdo ayaa loo baahan yahay oo dadka ku noolee oo xushmad ay ku dheehan tahay oo wanaag ah fadlan soo weydiiya waxaana ku qasbayaa haddii loo baahdo mar kale cabdiqaadir inaan maaragtay kishki inaan aan weydiiyo in life kale aan lasoo galo oo lasoo weydiiyo waxna aan laga gaban wixii su-aalaada meesha soo dhiga qofkii kale oo is leedihiin oo culimada ka mid oo isna diyaar u ah fursadan ayaan siinayna waa mahadsan tihiin jimco wanaagsan soomaali ilaahay ha nooleeyo sheekh cabdiqaadir kishki aadna waa mahadsan tahay oo nagala soo hadlaya si toosa magaalada kitchener soo lamayirahd magaalada kitchener ee gobolka ontario waddanka canada jimco wanaagsan inta hawada kulmi doona waxaan idin leeyahay ilaahay soomaaliya ha nooleeyo jazaka allahu khayrna adigana aada umaasta wala cabdinaasir sharaf weyna inaad maanta life aan kula soo galo waxaana rajeynaa ugu dambeeya inuusan noqono xiriirkeena taa ka fiican insha allah marka markii ay soo wacday waa ku farxay oo waxaan iri ninkaa markii ugu horeysa aragtay maalinta koobka aad soo qaadatay weyaan marka insha allah waa maasantahay jazakum allahu khayran walaalaha kasoo qayb galay igana ilaahay jir ha ka siiyo